munaasabadano ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid shaada sharaf lagu gudoonsiinayay masuuliyiinka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ahaa wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska Jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta, iyo duqa caasimada Hargeysa, ururka cudud iyo cod oo ka dhisan caasimada Hargeysa oo soo qaban qaabiyey munaasabadani, isla markaasina shahaadada gudoonsiinayay mas-uuliyiintani ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada ay uga gol leeyihiin iyo waxyaabihii ay ku muteysteen mas-uuliyiintani shahaada sharaf. Haddaan anagu dowladda iskala taagin, waxaana waxay qabatay sheegay dowladdu hoos bay nooga dhacaysa. Xumaantooda hadday ka shaqeynan dhibbay leedahay. Wasiirka arrimaha bulshada, hinda agaasimaha guud arrimaha bulshada, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha shirmaaka geela horta si waxaan bay u wada garanaynaaba. Ito gobol u tagay. Waxaan mahadcelinaynaa maalinka caasimadda Jamhuuriyadda, maalinka caasimadda Hargeysa. Dhalinyartii baan hayna garab taagnay, halkaasna waa qaldan, halkaana waa saxdeen, maxaa ka jira? Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa iyaduna kulankaasi ka hadashay jirta oo ah labada mas-uul sida ay shahaadada u gudoonsiiyeen bay xaqiiqatan dhab ka tahay, waana dad u daacad ah wadankooga iyo shaqadooda. Khayr Allah ha siiyo. Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa oo ku hadlayay magaca duqa caasimada Hargeysa ayaa isaguna kulankani ka hadlay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiin, waanu qaban doonaa intii aanu horu qabanay in la eegno. Waxaanagadayno ayay noqon doontaa ilaahay idinkiisa u sharaf qabateeni. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay wasaaraddu wuxuu ka badnay baa meesha fadhida oo marka lagaa meesha qaaraha laynaa Soomaaliland, cidda bareefad u shaqaysa iyo cidda dowladu shaqaysaba dee inantaasaa faida annagu igalo deegaan ahaan shaqooyin cusub baanu soo wadnaa oo laga yaaba inaanu shaqaalo badan ku qaadano. Wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Maruuhinde Jaamac Gaani iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Shirmaarke Geele ayaa iyaguna ka hadlay shahaada sharaftan in lagu maamusay. Maaha shahaadada siiseen, laakiin waxaan ugu mahadcelinayaa in ay indaynayaan oo ay indhahooda iyo caqligooda uu la jiro qarankooda muxuu u baahan yahay in laga qabto. Yaa wax qaban karaya? Yaa wax qabtay? Muxuu qabtay? Maxaa ka dhiman? iyagoo da'yara inay taa dareenkoodu la shaqeynayo ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa inay yihiin dhalinyaro da'yara oo ku midowday urur ahaan halkay ay kaga midoobayeen dadka qaarkood qabiil ahaan iyo beel ahaan ee ay qaranimada Soomaaliland u midoobeen. Taana waa lagu mahadcelinayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu rajaynaa walaalayno inuu inoo fududeeyo. Waxa aan qabannay waa wax ilaahay halkiisa ka yimaada, waxa aanu qaladnayna wax shaydaan halkiisa ka yimid. Waynu dadaalaynaa, waxaanu fahmaynaa intaa aad wadaan hore uga sii wada waa ul runtii idinkuna oo in intan ka sii badan sii arka. Waanad mahadsantihiin dhammaanteenna, guul baan inoo rajaynayaa. Xabiiba Mataan Hoori, Televishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.